tani waa qisada nin loo magacaabo Bakang oo ah jilaan ah oo soo ifbaxaya. Bakang wuxuu waqti xadirkan gaaray heerkii ugu sareysa ee xirfadiisa, ilaa uu gaaray heer uu hooyadiisa u iibiyo wax kasta ay dunida ka rabto. Wuxuu hantiyey wax walba, taas oo keentay inuu ku faano. Kang wuxuu ku noolaa apartment qaali ah. Meel kasta uu tago, waxaa had iyo jeer la socday gacan yariisa Jo Yun. Waayadii hore Jo Yun wuxuu sidoo kale ahaa jilaa, laakiin ma uusan helin door fiican, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu jilista joojiyo oo si uu shaqo fiican u helana wuxuu gacan yar u noqday Kang. Wuxuu mas-uul ka yahay isku dubaridka arrimihiisa. Habeen habeenada ka mid ah, Kang ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabanayay filim sameeyayaasha, halkaasoo lagu guddoonsiiyey jilaaga ugu wanaagsan. Wuxuu Kang masraxa ka sheegay inuusan filayn inuu heerkan soo gaaro, maadaama uu yaraantiisii saboolnimo kusoo koray. Meel kale, gabar lagu magacaabo Soyan ayaa TV ka daawanaysa xafladan. Waxay hadda kasoo laabatay Mareykanka si ay u furto bandhiggii safarshaxanka. Habeenkaas Jo Yun wuxuu rabay inuu aado guriga si uu waqti ula qaato qoyskiisa, laakiin Kang ayaa ka codsaday inuu u raaco baar uu wax ku cuni jiray kahor inta uusan caanka noqon. Halkaa waxay ka sheekaysanayeen noloshoodii hore. Jo Yun iyo Kang waxay si wadajir ah horey ugu soo tartameen doorkan jilaanimo ee uu Kang maanta haysto. Si lama filaan ah, nasiibkii ayaa saacday Kang oo wuxuu noqday jilaacaan ah, halka Jo Yunna u joojiyey jilista kadibna wuxuu gacan yar u noqday saaxiibkiisa. Jo Yun wuxuu ka sheekayay in haddii Kang uu aktar noqon lahayn, uu saacadan qoys la dhisan lahaa Soyan. Markii uu tani maqlay, Kang ayaa dib u xusuustay sidii uu 10 sano ka hor xiriirka uu jiray Soyan si uu kaliya u sii wato xirfadiisa jileynka. Soyan iyaduna waxay aaday Mareykanka si ay u barato farshaxanka. Markii ay baar kasoo tageen, Jo Yun wuxuu rabay inuu Kang gurigiisa u wado, laakiin waxaa loo sheegay inuusan iskalifin oo uu taksi kala qaato si uu qoyskiisa ugu tago. Markii uu taksiga soo galay, Kang oo silqaansana ayaa la sheekaysanayay darawalka. Darawalku wuxuu u qaatay in Kang uu ku faraxsan yahay noloshan uu hadda ku jiro, laakiin Kang ayaa ku jawaabay inuusan fahmi karin waxa uu dareemayo. Darawalkii ayaa ninkan ugu jawaabay in farxaddu iyo murugaduba aysan ahayn wax waaraya. Islan filaana waxaa dhabmoodaa in darawalku uu garanayay wax ku jiray qalbigii Kang, oo wax uu weydiiyey waxa uu samayn lahaa haddii fursad loo siiyo inuu wax ka bedelo noloshiisii hore. Darawalku wuxuu xitaa ogaa in Kang uu ku fikiray inuu wax ka bedeli lahaa markii uu Soyan xiriirka u jariyey, oo wuxuu ku wargeliyey inuu taasi ka dhabayn karo. Subaxdii tag, Kang ayaa soo toosay isagoo jifa guri uusan aqoonin, waana uu jahwareeray markuu arkay laba carruur mataana ah oo dhankiisa u soo ordaysa iyagoo ugu yeeray aabe. Xitaa aad ayuu u sii nahay markuu arkay Soyantii uu muddada jecla oo xaaskiisa ah. Kang waxaa loo sheegay inuu ku sugan yahay gurigiisa, ee in labada mataano ay yihiin carruurtiisa. Soyan wuxuu umalaynaysaa in Kang uu weli la sirqaansan yahay qamrigii uu xalay caabay. Kang weli ma uusan rumaysan waxa ku dhacayay subaxdaas, oo wuxuu isku dayay inuu Jo Yun la xiriiro, laakiin waa ay u suurtagal weysay. Kang wuxuu go'aansaday inuu ku laabto apartmentiga uu degnaa. Uu yaabay markuu arkay qof uusan aqoonin oo albaabka gurigiisa ka furaya. Wuxuu u maleeyay inuu tuug u dabamareeyey oo wuxuu xoog ku galay gudaha. Ilaaladii ayaa timid, oo xaalad ayaa xumaatay markii uu ninkii guriga degnaa uu ka shakiyey in Kang uu u yimid xaaskiisa. Kang wuxuu isku dayay inuu dadka u sharxo inuu yahay jilaacaan ah, inkastoo qofna aysan aqoonsanin. Wax yar kadib, Kang oo xanaaqsan ayaa la geeyay saldhigga booliiska. Sida ku qornay databaseka, booliisku waxay ninkan u sheegeen apartmentigan uusan kiisu ahayn. Kang ayaana ahay markuu ogaaday in wax walba uu haystay uu halaabeen gudahooda ku waayey. Aad ayuu xishooday markii ay Soyan u timid inay waddo. Waxay booliisku u sheegtay in Kang uu yahay ninkeeda, balse sargaalkii ayaa haweenadan gees ula baxay oo u sheegay in Kang uu u muuqday mid wareersan. Dabadeed labadoodu waxay aadeen gurigooda. Kang wuxuu weli isweydiinayay inay dhab tahay in uu Soyan qabo. Waxay markaas ku dhuftay dharbaaxo si uu reer maalmeedka uga soo tooso. Isla markaas, Kang wuxuu arkay taksi agmarayay. Dabadeed wuxuu soo xusuustay dhacdadii habeenkii. Wuxuu xusuustay in markii uu Jo Yun kasoo tagayay uu qatay taksi oona uu darawalkii la sheekaysanayay. Kadibna intaas ayaa miir ugu dambeysay. Waqti xadirkan, markii ay guriga yimaadeen, Soyan waxay mar kale ninkeeda ku canaantay sidii uu dhaqmayay. Kang ayaa markaas bartay gabadhiisa Rohi, waxa uu sheegay inuu xusuusta waayey oo uu noloshiisa xusuusan kari waayey. Waqtigaas, Soyan ayaa sheegtay inay meel aadayso, sidaas darteed waxay Kang ku wargelisay inuu carruurta sii ilaaliyo. Dabcan, Kang ma uusan dooneynin, oo wuxuu Soyan u sheegay inay shaqaale keensato. Iyadoo tani maqlaysa, ayaa u malanaysa inuu weli sirqaansan yahay, oo waxay ka codsatay inuu qamriga iska daayo oo bixinta kirada guriga ka caawiyo. Kang wuxuu weli rabay inuu jawaabo u helo dhacdadii shalay, sidaas darteed wuxuu waday carruurtiisa. Kadib wuxuu aaday shirkadii takaasida si uu wax uga weydiiyo taksigii habeen horeed soo qaaday, balse markii uu shaqaalaha u tilmaamay astaantii taksiga, ayaa loo sheegay inaysan qabin taksi noocaas oo kale. Si uu u helo macluumaad ku saabsan noloshiisa cusub, ayaa Kang uu wax ka weydiinayay carruurtiisii mataanaha ahaa. Rohi ayaa Kang u sheegtay inuu ahaan jiray jilaa, balse uusan weligii saxan noqon. Waxay markaas tusay isagoo ku jira show ka socday TV-ga. Kang wuxuu la yaabay inuu arko isagoo door hoose ka qaadanaya showkan. Habeenkii, Soyan waxay Kang wax ka weydiinaysay wixii saa ku dhacay kadib markii u galay guri dadow. Kang oo su'aashiis ka indhatiraya ayaa sheegay inuu dhab ahaantii ka yimid dunyo kale kadib markii uu taksi qariib ah soo raacay. Noloshan uu ku nool yahay ma aysan ahayn mid uu doortay, oo taksiilihii ayaa arrintan ka dambeeyey. Soyan waxay u malanaysaa in wax uu Kang sheegayo ay yihiin malaayacni. Markii ay hurdo qabatay, ayaa uu dhibsanayay inuu halkan seexdo. Kang kadib markii uu noloshiisa oo dhan ahaa singal keligiisa hurdaa, ayaa akhirkii uu la hurday qoftii uu jeclaa. Subaxdii xigtay wuxuu soo toosay isagoo la jiifa xaaskiisii iyo carruurtiisa. Wuxuu wax la cunayay labadii mataan, oo isaga ayaa guriga aabba ka ahaa. Kang wuxuu weli la qabsan kari la'yahay noloshan cusub,
وانول سو نخ نخ شبدن او عاجز اه هبين هبينه كمد اه سوين حكان حسين وادو شوقي ودوي او ميستيك لير هذا ميستيك وشو قيميس ادو هوسيه انكستو اوصف عنو جلي اورير كنا ايكفانيين اي حدن محمود يعني ان شوقا سو ابر يحي وقتي اسو سو عيسى عبتي سي وهي تاسو كود سنس انو كاويو رواده دي تياتركا مركي كلمن كان وهي ويديه سببت اول حرير ويسن جويون وعشقت ان جوين او كمشغول سنه سو سالستا فيلم كيس عصب كدب وحنا لا عدينا ان جوين او كان غانيرو اها او دبهانتي هاتن يحي جلاان اه كان وحا قصد ان بوسكي سو لوو بدل جوين مان مال ما كمد اه كان وحو ادي حفيسكي شركتي فيلمدا اي جوين او شقينايي وعصر تخشين ولا كل مجاين كاسو اللي أقون صدي كدب كانجو حلو عزومة عشو سقراء عي هذا الكيسة كانجو حلو معلومات أه إن جاين أو نقضي جلاء صوبته سجى حترتين جلاء نمذا سو كلية صوين أهلو تحسنا صوبته جاين أو فضاتين وربحانتي نقضي أكتر عن أه كدب مركو جاين لسوع شيء كانج أي مركز صوين كوب قضي حرم تيدي فرشان كا سو أورش كان يورك جاين كانجو وقاعدين وعي درت أصبرير أهو لمية فرصدي وأكتر كون قلها وتنا وحكدو نيد قصدي وحرك أجري أيذا تاني مركز كانغو اي بدل متسيد او سوين او لخمي كانغو حاسكي سويدي واحد عيل لها دي اي 8 سنه كور عيدو ادل هاد مريكنكا بل سوين اشكتين كدر بيدسو نولش اي هاتن كلو نوشا نيكيدا يا عرورتيسا هبن و هي كانغ اي بندكو قبسنيه تياتركا اي جوين او غوبجوق اها اسوغو اي هودهيساي داسكديب جوين و دمانت اسميه عشو حقيقتي جوين اي و هي سي هوس اي اسكو جعلايين جوين و حسابتي سو دلبي عنت كاستا اي ربين مرحو غري ماداي كانغو خولا عويناي سوين اي اسحابتيدا inkastoo kan oo hadjila aan si fiican loo aqoon ay hadana waxa aan ka dhaxaa haweenka xaafada maanta xigtay gurigooda waxa soo baxday kan hooyadiisa taas oo aad ugu doonaysaa sidii uu aaminsanaa hooyadu ay xaqnaqday markay ogaatay in kan uu shaqo la'aan yahay kadib booqashada kan hooyadiisu sii dhaweeyay dhanki postageada si ay gurigeeda u aado wuxuu wiilkeeda ugu ducsay inuu noqdo sida join oo kale xogaa lacag ah haysiisa waxaana ku amartay inuu booqdo qabriga abiisa asa markii codsigeeda ay fuliyay laakiin uusan doonayn inuu saas sameeyo sababtoo waxa soo baxday in xiriirkii abiis ka dhaxay uu xumaa وقتي كلك كان قوس كل داينو كخير قاعد تترتن جيلين. لبها أنتي جيلين كيسوا أو ناكسنا. لكن ما دام الديركتور ده أوجاي إن كان إيجون أي صاحب ده ويهين. علاش شجع إنه صاحب كيس كسف ثقاته سي وفيلم كان أوصل بيرا. كده بحوطه جايون أو أرين تنو شجع أي. جايون هو يابي مركو أتني مغلي. سوبتها كان خرائع عمر إسكاي داي جيلين كا. جايون حفان سنا إن كان أو درتي سير كان كسو جاري أصنديع كرين. درت الحصاب من دي إنه علاش شجع أو قاعين رأون خذا. كان سي أم بودي ذي دلب كاس. سوبتها أها أو كني يرجبي. maantii xigtay kango awl xariir waayay sooyan wuxuu ogaaday inaysan goobteedii joogin galabtii intii uu mataaniis ciyaarsiinayay ayaa roohi ay aabeed wax ka weydiinaysay saxiixa ay jilaasho inta badan siiyaan taageeraashooda kango wuxuu markaas inantiisa tusiyay sida wax loo saxiixo markii aragtay saxiixan ayaa aabeed ay ugu ducaysay inuu aan noqdo si uu dadka wax ugu saxiixo islan filan ah rooha ayaa meel sare kasoo dhacay intii uu keligiis ciyaarayay isla markiiba waxay ula cararay isbitaalka waxa kadib markii ay sooyan timid ayaa waxa caddaatay inay iyadu ka shaqeyso supermarket kango aad ayuu xanaaqay sawbta oo meeshan sheegayney meel kale ka shaqeyso kadib kango wuxuu isticmaalay ATM-ka oo wuxuu ogaaday inaysan wax lacag ah ku jirin kaarkiisa kango waa uu niyad jabay sawbta ah muddo 10 sano ah ayuu been ku noolaa isagoo aan doorasho kale haysan ayaa kango ku qasbanaaday inuu aqbalo dalabkii Joyon isagoo khibradiisa adeegsanaya ayaa kango si fiican ugu adeegayay Joyon xilliyada wax la dubayo kango sidoo kale wuxuu Joyon ka saacidayay talooyin ku saabsan lacagaha oo filimada ku jilayo wuxuu kale ka caawinayay inuu xifdiyo qoraalada scriptiga ilaa uu ka gaaray heer uu la qiiro akhrintooda sababta muddooyin kan wax script ah ma uusan aqrin Joyon waqti badan ay ku qaadatay xifdinta scriptiga taasoo directorada ka dhigtay inay sugu waayeen isaga ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay doorkaas ku tijaabiyaan Kang sababtoo ah waxay ogyihiin inuu jilaa ahaan jiray dabcan Kang si fiican ayuu u qabtay shaqadan oo xitaa farda fulustiisu waa ay la dhaceen halka Joyon oo ah actor-kii weynaa oo farska wadaayay iyadoo la adeegsanayo qalabyada wax lagu duubo si ka duwan noloshii hore markan Kang wuxuu si xirfad leh u qabtay shaqadiisii jiraanimada oo xitaa qoyskiisu ay la yaabnaa bandhigiisa كان وحو كلا كرة عسنين نولشي قوز كيسا مادام او دخل في عن سميني او نسيفود بحناي بلاشا سيدا موقتا سوين اي مركان كورة تميد قوشيسا كده مركو او دجير ربي قروق روح بادن كاس او جوين اما هي سي ايوغو نولادان وحو مالا نسان ان العاكتو نيكي دو بدا شاي بلسا كان وحو كلي ربي انو هكاجي نولشي قوز كيسا كان او هرد اكسو دعوي سي ايا ادي قول كي عرور تيسا وحو كرت ان هانتدو اي سنه نوح لا عرسدو او قوز كيسا ايو حالبا اقوم يمسيهين maalmo waxa socdaan ba kan wuxuu gulaystay inuu nolosha ciriri ka baxo oo wuxuu soo gabagabeeyay doorkiisa cajiibka ee filmkii Joyon kan wuxuu sidoo kale yeeshay taageerayaal fara badan xitaa directorkii ay aamaneen bandhigiisii aan caadiga ahayn directorku wuxuu sidoo kale sheegay in Joyon iyo Kang ay boos kala badashtaan maadaama Joyon uu ku haboonaa inuu Kang gacanyar u noqdo dadku waxay lacsanayeen in Kang oo gacanyar ahaa uu noqday jilaa xirfadle ah guusha uu garay wuxuu sidoo kale ka farxisay qoyskiisa laakiin saas ay tahay Kang wuxuu wali gacanyar u ahaa Joyon
marka jawin lagu dansinay abaalmarinta jilaaga oo fiican ayaa uu si leeb ugu mahadceliyay Kang sababtoo ah la'aantiisa ma uusan gaari lahayn guushan. John wuxuu sidoo kale carab ku dhuftay in Kang uu yahay actress ka wanaagsan. Si ay abaalmarintan ugu dabaaldegaan ayaa John uu Kang u waday baarka. Wuxuu sheegay inay jirto door ka banaan filim dibadda lagu duubayo kaasoo soconaya muddo 3 bilood ah. Kang uu diiday dalabkaas sababtoo ah ma rabo inuu qoyskiisa muddo dheer ka maqnaado. Wuxuu doorbiday inuu shaqo kale raadsado. Isla markaas John wuxuu dhahay ka qaaday inuu Wohi jecel yahay oo wuxuu ka miisiiray inuu arko Kang oo qoyskiisa la nool. John wuxuu xitaa rabaa inuu Kang booskiis ku beddelo. Markii ay soo baxeen, Wohi wuxuu baabuurkeed ku qaaday John halka Kangna u doortay inuu taksi raaco. Habeenkaas wuxuu ahaa mid lamid ah habeenkii sanadkii hore markii Kang noloshiisa isbedelaysay. Markuu Kang taksiga galay, darawalkii ayaa xusuusiyay inay kaliya waqti yar uga harsan tahay oo uuna ku laaban doono noloshiisii asalka ahayd. Eradaas wuxuu si lama filaan ah u xusuusiyay noloshiisii hore, laakiin Kang ma doonayo inuu noloshaas silac ah ku laabto oo wuxuu rabaa inuu sidiis ahaado. Kang ayaa u carooday darawalka sababtoo ah wuxuu uga sheekeynayay wixii soo maray. Si lama filaan ah darawalkii baabuurka ayuu istaajiyay, markaasna wuxuu ahayd markii uu Kang ogaaday in darawalku uu yahay aabihiisii geeriyooday. Aabuhu wuxuu sheegay inuu ka qoominayo inuusan waqti fiican la qaadan wiilkiisa Kang oo kaliya shaqadiisa diirada saaray. Hadalkaas ayuu Kang la qiiroday sababtoo ah isagoo laftiisa aabihiisa lama uusan hadlayn ilaa uu ka geeriyoodo. Kang wuxuu markaas ku laabtay gurigiisa oo wuxuu isku duubay carruurtiisa. Habeenkii ayuu seexiyey isagoo eegaya wajiyadooda quruxda badnaa sababtoo wuxuu ogaa in subaxda xigta uusan mar kale awoodi doonin inuu la kulmo ayaga. Intaa kadib Soyan ayaa Kang tustay sawir uu aabihiis kula jiray mar uu yaraa. Xiriirkii ka dhexeeyey ma uusan ahayn mid wanaagsan, laakiin dhacdadii taksiga ayaa wax ka bedeshay aragtidii uu Kang ka qabay qiimaha ay leeyihiin qoyska. Wixii maalintiisii ugu dambeysay ku soo dhamaatay isagoo xaaskiisa la hurdaya oo wuxuu isku dayay inaysan ka farabaxsan rayadan macaanka badneed. Subaxda xigtay Kang oo ku sugnaa abaartimentigiisii qaaliga ayaa rayadan daba dheeraatay kasoo toosay. Wuxuu ka murgooday inuu hurdada kaco. Isla markaas gacan yaraysii Joyin ayaa u imaaday. Kang wuxuu ninkan wax ka weydiiyey Soyan taasoo bandhig farshaxaneed ku qabanaysay magaalada. Joyin wuxuu sheegay in la joogo maalintii ugu dambeysay bandhigaas. Kang aad buu ula yaabay markuu arrinkan maqlay sababtoo ah markii hore wuxuu mooday inay sanad ka soo wareegtay bandhigaas, balse waxaa soo baxday inay kaliya ka soo wareegtay halkii maan ee uu hurdayay. Kang wuxuu rabay in bandhig kale la qabto. Wuxuu orday goobtii bandhigga lagu qabanayay. Markii uu yimid ayuu arkay sababtoo ah bandhiggii ayaa dhammaaday oo shaqaaluhuna waxay meesha ka arurinayeen sawiradii farshaxanka. Laakiin Kang ayaa aad u yaabay markuu arkay sawir uu aqoonsaday. Sawirkan ayaa ahaa sawirka gurigii uu reydiis ku arkay. Soyan ayaa isla filanna ugu soo baxday oo wuxuu weydiiyey sababta uu halkan u imaaday. Isagoo aan kala labeen, Kang ayaa Soyan weydiiyey sida ay ula timid fikradda sawirkan. Wuxuu markaas soo kaxeeyey meeshii uu ku yaalay guriga. Kang ayaa markaas aad u faraxsanaa. Labo sano ayaa dhacdadan kasoo wareegtay oo Kangna wuxuu guursaday Soyan. Waxa kale oo loo dhaliyay carruur mataana ah oo ay u kala bixiyeen Rohi iyo Roha, balse waa ay ka duwanaayeen kuwii uu riyada ku arkay. Aakhirkii, Kang wuxuu si dhab ah oo aan rii ahayn farxad ula qaadanayay Soyan iyo carruurtiisa. Intaas ayuu muuqaalku egyahay. Magaca daraamadu waa Switch oo soo baxay 2023. Subscribe sare kanalka si aad u hesho muuqaalo badan oo kan oo kale ah. Urur gambaleelka oo Noreblex si aad u caawiso kanalka. Waad ku mahadsan tahay daawashahada.